noloshaydadeer bankiyo qalbigiyo niyada maqsuud u yihiin in badani muftaaxa jidhkayga fura bilgooy sharaf waa adiga waa adiga midaa noloshaydadeer bankiyo qalbigiyo niyada maqsuud u yihiin in badani jidhkayga fura bilgooy sharaf waa adiga waa adiga midan maalmaha adduun waayaha muhantiyada badan micinka fiisha jeclahayay wadnaha qarmaamusha aha oho aha xaqiiqso adiga maaha maalmaha adduun waayaha muhantiyada badan micinka fiishay jeclahayay wadnaha qaar maamusha aha oho aha xaqiiqso adiga maaha ogow mahashada naftan muxibaday ku qabtaa miisaankeeda mugwe marnaba kama marmi macaanka iyo hashada naftan muxibaday ku qabtaa miisaankeeda mugwe marnaba kama marmi macaan arina taa ogo Thank you.